gudoomiyaha gobolka minnesota mudana tim wallas ayaa soo saaray amarre ka dhan ah isu imaatinka dadka kunool gobolka minnesota iyo goobaha wax laga cuno iyadoo tirada uu haleelay cudurka koronafiruska ay sii kordhayso xildhiban maxamuud nuur oo ka tirsan golaha baarlamaanka gobolka minnesota ayaa fariin mugla udira shacabka soomaaliyeed ee kunool gobolka minnesota fariintan ayaa ku soo aadaysa iyado oo gudoomiyaha gobolka minnesota mudana tim wallus uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah ee ku saabsan inaan laisugu imaan karin oay dadka ku kulmaan sida maqaaxyaha xarumaha jimicsiga goobaha fadhi kudirirka goobaha daawashada aflaanta iyo aroosyada warbaahinta qaranka soomaaliyeed oo u kuurgalaysa xaalada guud ee shacabka soomaaliyeed ee ku nool dalka mareykanka ayaa waxa ay ku booqatay xafiiskiisa xildhibaan maxamuud nuur oo ka mid a xubnaha laga soo doorta gobolka minnesota wuxuuna dhiiladaas la wadaagay dadka soomaaliyeed

ama tiyaterka ama cinemarka ama goobaha maaragtay jimicsiga la taga oo jemka iyo meelaha park iyo meelo badan ee goobaha dhalinyarada iyo caruurta lagu dheeliyo in mamnuuc ay tahay dadka inay tagaan marwaa aamina daeble mulkiilaha maqaaxida yiisi villegh ee ku taalla magaalada minneabolis ayaa waxaan weydiiyey saameynta ay ku yeelan karto amarka kasoo baxay maamulka gobolka minnesoota runtii cabdixakiinoo saameyn aada u fara badan ayuu nagu yeeshay baryahaanba ugu yaraan laba usbuuchadeer maanta ha ugu sii darnaata oo duqa magaalada iyo gobanarka intaba ay hadleyn oo berita maalinta soo socota ay tahay maalintii u dambeysay ee bisinisyada ay furan yihiin dadka noo shaqeeya weliba saameyn qaasa bay kusii yeelatayabat nolol maalmeedkooda meeshay ka helanaadaadagd aaan ummadailoaadmigo dhanbay ku ylatay q aaana waay ku yelatay dadka somlieoo jece in mugobolka minnesota ayaa waxa uu xanuunkan haleelay ontiyo afar qof halka uniyo ideed boqo ay ku jiraan xarumaha wax lagu baaro sidaa waxaa yiri xiibn maxamud nr gobolka minnesota waxaa laga helay oton afaqof oo cudurkan uu ku faafay iyo io qofna waxay ku jiraan baaritaan waxaan rabnaa walaalayaal inuu qof walba ogaado taxadar waay arintan waa cudur oo halis ah amarka ay soo saareen maamulka gobolka minnesota ayaa waxaan weydiiyey hadii lagu dhaqmi waaya waxyaalaha ka ratimi karaa xildhibaan maxamud nuur hadii uu qofka maaragtay amarkan la bixiyey uusan raacin waxaa lagu ganaaxayaa kun doolar ama xabsiga qofka ka shaqaynayo xarumahaas aan soo tilmaamay iyo macluumaadka dadka u keenayaan fasax bay leeyihiin inay maaragtay xaruntaas ay tagaan hase yeeshee qofkii cunto u baahan ewaxaa la ogolyahay cuntadii inaad gacanta ku qaadatid aada goobtaas kala baxdid laakiin laguma ogolo inaad fadhiisatid aada cuntada meesha aada ku cuntid xanimaada lagu soo rogay xarumaha ganacsiga iyo dhibta ka imaan karta ayaan mar kale waxaan weydiiyey marwa aamine deblemarka guddoomiyaha gobolka minnesota ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmo ka hor laamray in erdaha <laughs> loo laabo <laughs> <laughs> xarumaha <laughs> waxbarashada waxaana sidoo kale go-aankaasi ka horeeyey xadnimaad uu madaxweynaha dalka maraykanka ku soo rogay guud ahaan diyaaradihii ka imaanayay qaaradda yurub abdixakiin abdiimaaciil warbaaxinta qaranka minnesota mar